هيئة هرمود سلام فونديشن ايا دافورتي مشروع تاكولينتا ايو افورينتا بيشب راكي سنة رمضان حل دادكا دانتا يره اي وجهيان سعر بر حوغن يدا او اي فودا نغوسو هايسو بيشب راكي سنة رمضان مشروعان ايا لوغو تلقالي اني كفا ايدستان دادكا دانتا يره اي كون المقدشي نواحي دا كواسي او كاكوبان دادكا كوجيرا حبسي قد حي نافدا اغونتا دادكا ديمير كلا دادكا قباه جودانكا هاوينكا دانتا يره برك عياشة كسوها يامي قبلادة دالكا إيا قحوتيغا أجانبتا آه إيكسوغان سوماليا هياد هرمود سلام فونديشن آيا مشروعان كقرش غرينيسا لعقدان سدح بقولو كون أو دولار كمريكنكا عبدالله نور عثمان قدوميا هياد هرمود سلام فونديشن أو ده فري مشروعان هياشيغي إنو قيبكا يهي هولها قرقاركا بن آدن نمو لوغو فيدن إيو دادكا دانتا يري تباليسان ما أنتوا أي بيشو أن سد هذه السنة كبيش ما خسرت هالسال اللي بعطنك أن وحنده فرينا مشروع بيش بركيسن آخر رمضان أنا وطلق لي كاسو أن تاكلوا يجرجر كوجارسين دونه أن إن بدن أو كم ده بدت كصوماليات كارهان أنتوا باهن أن العاوية طبعا برامج كان بيش آخر رمضان أنا وطلق لي aan wa barnaamij soo socday sanooyinkii aan soo dhaafnay sida lala wada socdo aan anaga oo gargaar ama taakula gaarsiin doona aan inta nugul kamid ah dadka Soomaaliyeed aan aan islaanahay inay u baahan yihiin aan gargaar iyo taakulayn anagu u tala galnay inay u kaalmeystaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo fudud nagu soo haysa aan rajaynayno insha Allah ta'ala inay bilaabto maalmaha soo socda aan dadka aan gargaarka gaarsiin doono dabcan waxa kamid ah aan maxabiista ku jirta xabsiga dhaxa naafada ciidamada xogga dalka aan dadka ku jira xarumaha aan lagu xanaaneeyo dadka oo dhimarka ka xanuunsan aan agoonta aan haweenka danyarta ah aan dadka naafada ah qaybahooda kala duwan hadii ahaan lahaayeen naafada caadiga ah ee dadka araga ma taqaan oo ka maqan yahay dhagoolayaasha sidoo kale waxa qayb ka ah kan ahaan jiray dadka ayagana xanuunsan qaba xanuunka juudaanka sidoo kale waxa ma taqaan kamid ah dad ayagana ma taqaan ku barakacsan oo soo gaaray dalkan Soomaaliya ama gaalada Muqdisho ama ka yimaadaan gobolada kale ee dalka ama ka yimaadaan wadamada ay dadka kasoo kaceen ee kasoo qaxeen ee muslimiinta sida qaxootiga kasoo kacay kasoo barakacay dalka Yemen dabcan barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran wuxuuna socon doonaa ilaa iyo laba usbuuc ee soo socota hadii Alle awood leh uu saamaxo waxaan ugu talagalnay inuu uu noqdo qayb kala duwan iyo ama wajiyo kala duwan ayuu yeelan doonaa dabcan baahida ka jirta dalka Soomaaliya iyo culayska hadda ka jira iyo barnaamijkan ama kalmadan aan bixin doono islaameeka waan dareensanahay in ay jirto baahi iyo culays aad iyo aad u daran Allah subhanahu wa ta'ala waxaan aan ka baryaynaa inuu u barakeeyo inta aan bixinayno dadka aan ugu talagalnay sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay ka joogaan dunida inay soo kaalmeeyaan soo caawiyaan dadkan Soomaaliyeed ee u baahan in la caawiyo maadaama fowdo ay nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan waa bishii khayrka bishii sadaqada bishii quraanka wax kasta oo la sameeyana oo Allah subhanahu wa ta'ala uu mataqaana xasanaadkiisa ay laabayo waxaan ognahay dalka in badan oo kamid ah inay ka jirto abaar saameyn ba'an yeeshay sheebtay taasoo in badan dadkii mataqaana dhaafisay wixii ay haysteen hadii ahaan lahayd mataqaana xoolihii nool iyo beerihii intaba ayadana waxay ka mid tahay culayska weyn ee sanadkan jira Hormuud Salaam Foundation abaaraha waxa ay ugu deeqday way gaarsiisay lacag dhan $350,000 oo aan u kala dirnay dhammaan gobollada ee degmooyinka dalka Soomaaliya dabcan gurmadka abaartu ma ahayn mid hadda bilowday wuxuu ahaa mid hore u soo jiray ilaa bishii October ilaa sanadkii hore ilaa horaantii sanadkii hore intaba hadii Allah awood leh uu saamaxo barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan
oo hadda aan maanta aan daah furayno waxaan ugu talagalnay lacag ilaa iyo $300,000 ah sidoo kale waxaan dalka keenay oo ayadana aan ugu talagalnay inaan dadka aan gaarsiino ilaa iyo 8 container oo timir ah oo ayadana dhammaan loo qaybinayo dhammaan inta nugul ee ka mid ah dadka Soomaaliyeed barnaamijkan aan wadno oo hadda aan daah furayno maanta waa barnaamij aad la wada socotaan sanad kasta markii ay soo galayso bisha Ramadaan aan sidaan oo kale aan u sameyno marka waxaan aan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu culayska iyo dhibaatada haysata dalkeenna iyo dadkeenna uu naga dulqaado inuu abaarta Ilaahay naga qaado meelo badan hadda qaybo ka mid ah dalka roob ayaa ka daayay Allah waxaan aan weydiisanaynaa inuu roobka mataqaana uu iyo raxmadiisa uu noo siyaadiyo dadka Soomaaliyeed mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inay gargaarka iyo taakulada dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan sanad waliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay qabataa barnaamijyo lagu afurinayo dadka danta yar waxaana xusid mudan in hay'adda door muhiim ah ay ka qaadatay samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen kuwaasi oo ay ugu deeqday lacag dhan $350,000 Mareykanka Zakari Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha